deegaanada Tawfiiq iyo Afbar waaqo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa dhawaan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaanada Tawfiiq iyo Afbar waaqo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare aad u fara badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Intaasi kadib ayaa waxaa ku baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, General Cabdixamiid Maxamuud Dirir, iyo taliyaha qaybta 21aad, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna halkaasi u kuurgaleen sidii ay u joojin lahaayeen dagaalada inta badan kasoo laablaabtay deegaanada Afbar waaqo iyo Tawfiiq. Waxaa 11-kii bisha ay ka baxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo ku sii jeeda deegaanada Tawfiiq iyo Afbar waaqo. Waxay kulamo ballaaran la qaateen waxgaradka labada deegaan. 14-kii ayaa la isu keenay waxgaradka labada deegaan si ay u dhabeeyaan xabad joojin rasmi ah, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, General Cabdixamiid Maxamuud Dirir, iyo taliyaha qaybta 21aad, iyagoo halkaasi sheegay in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqangeli doonto deegaanada Tawfiiq iyo Afbar waaqo. Waxaan leeyahay marka meesha tan waxaan iskugu nimid dibkii dhacay in laga nabdo, laga wada hadlo baan iskugu nimid. Waxaa dowladda federaalka saraakiishoodu noo keentay inay yiraahdeen dadkii walaalihiina ishayseen waxaan isa soo ansixinay xabad joojin iyo nabad, annana waa la qaadanay. galabtan odayaashii reer Sacad oo meeshaan noogu yimid waxay u hadleen si walaaltinimo leh oo soo dhaweyn leh oo nabaddejin leh oo warbixin dhibkii dhacay inaanu ka walaalownay bay u hadleen. xabad joojintii walaalayaal aad noo soo dhigteen oo aad tiraahdeen nala qaato waa idinla qaadan. tii odaytinimada labada dhinac odaynimada ahayd jaanibkeennu gacantaan taagin. walaalaheen waa soo dhaweynaynaa, waa la heshiinaynaa. saacaddaas ka bilaabata waxaa u furan nooc walba insha allahu tacaala. xabad joojintana waa qaadan sida qof islaanah u qaato, dad islaana oo meel degan wax u qaataan ayaan u qaadanay oo aysan waxba ka hoosayn. gacmahana isu saaraan inayna noqoto wadahadalkii koowaad ee inay la heshiiyey oo maaragtay aysan marakan nabadda qolo walba ay qaadatay. waxaa ilaahay mahadiisa marka maanta oo ay taariikhduna tahay 14-kii bisha maalin sabtiyana ay tahay geedkan weynna aynu ugu magac dari doono kale geedkii nabadda aynu isugu nimi inay noqon doonto miro dhal. waadku wuxuu yidhi qolo saddexaad inay noo timaado dhici karto, daana laftay wadaada waana qolo saddexaadna waana meesha waa ku jirnaayo. mar walbana waxaan u taaganahay inaanu dalka iyo dadka u shaqayno, waxa laalay wixii wax kala tabanaya inaan maslaxaad dhex dhigno. intaasaan horta tuutaa u sidanaa, intaasaan u soo marna. wanaagiinnu waa wanaagayaga, ma doonayno wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inuu bilaamicno nagaga dhinto. intii dhimatay allah u naxariisto, intaan noolna inaynu ka talinaa la rabaa inaysan fidmo dambe dhicin. labadan tuulo hadda intay isku jiraan waa garan karnaa, qayladaas la gaarnaa. haddii labadan qolo marka culaadi kala dhex gasho oo laysu socon waayo wax jiraya ma jiraan. nolosha oo dhan labadooda hadda waa fiiri, wax nolol kama jirto. iskooladii baa laga qaxay, guryuhu waa jisaban yihiin, ciyaaladii ma joogaan, dumaradii meelay joogaan. annagi waxaan weyna waxaanu shaaha ka cabnaa xataa intaanu joognay. marka waa inta dhibta waa inta keliya ugu yar. inta loo geystay dadkii dhintay waaba dhinteen, laakiin dadkii noolaa iyo maatadii iyo ciyaaladii iyo haweenkii intay dhib gaartay baan laga soo waqsan karin. waxaan doonaynaa inaysan mar dambe soo noqnoqon. maantana aynu halkaa ku afqabanno odayaashiinnii, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii labada dhinacba waa fadhidaan sida awalba walaalaha u haydeen iyo si ka wanaagsan in laysku noqdo. maantana aynu xabad joojinta aynu ku dhawaaqnay ay taabo gasho. lama rabo xabad joojin baynu afka ka niri, hadhowdina wixii baa soconaya.
qolo walba sida ilaahay ku og yahay oo aynu isku soo aragnay inay u fulisaal rabaan intaasii kadib kuma ay kaan xabba joojin kaliya waxa maalin kadib la soo keenay horjoogayaasha hoggaaminaya ciidamada ku sugan deegaanada Tawfiiq iyo Af Barwaaqo oo dirirtu dhexmartay waxaana kulan ay la qaateen taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamuud Dirir iyagoo ka wada hadlay sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada isku horfadhiya deegaanada Tawfiiq iyo Af Barwaaqo waxaana inta kulanka uu socday taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed uu magacaabay guddi shan xubnood ah oo ka kala tirsan horjoogayaasha labada deegaan ee haatan dirirtu ay ku dhexmartay deegaanada Tawfiiq iyo Af Barwaaqo iyo laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guddiga uu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dhulka ayaa tagay labada deegaan Tawfiiq iyo Af Barwaaqo si ay u ogaadaan in la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyay deegaanada Tawfiiq iyo Af Barwaaqo intaas kadib odayaasha labada deegaan ayaa kulan ballaaran waxay isugu yimaadeen deegaanka Af Barwaaqo iyagoo halkaasi ku wada saxiixday todoba qodob waxaana qodobadaasi warbaahinta u عبد عسيس أحمد برحان هشيس اي وذا قارين لبدا بيلود اي والالها اه باش رين معالي ايو رئيس سليمان عبد الله ولادي توفيق اي افر واقع اي افر واقع كود احمرت بيلها كلا اه رين معالي اي سليمان عبد الله لغا بلاب مانتا اي تاريخ دو تهي سيديد يتوبان كا بيش ديسمبر لبدا كوني سيقالي يتوبان وحا اي كو هشيس كو يهين ay ku kala saxiixan doonaan adu ilaahay yiraado degmada Af Barwaaqo qodobada soo socda koow qofkii qof dila in la dilo qodobkaasi waxaa sii hoostagaya laba qodob oo A iyo B kala ah haddaan ku hormaro qodobka A hadii uu fakado waxaa loo muuro dugugayaa loona xirayaa ehelkiisa qofkii dambiga gala hadii uu fakado waxaa loo soo xiri doonaa ehelkiisa oo kala ah aabihiis hooyadiis walaalihiis iyo adeeradiis intaba qodobka labaad ciddii falkaasi ku gacan siisa waxay la kulmi doonaan ciqaab adag oo kala ah A xabsi adag B wax allaale wixii ku baxa howlgalkaas lagu raadinayo dambiilaha oo kharash ah waxaa laga qaadayaa qofkii dambiilahaas caawiyey qodobka saddexaad waxaa ka mamnuuc ah inta u dhexaysa deegaamada la wada dego in hub lagu qaadan karo wax lagu qaadan karin waxaana hoostaga laba qodob oo kala ah A iyo B haddaan ku hormaro qodobka A ciddii lagu arko iyadoo hub ku dhex sidata deegaanka la wada degan yahay waxaa laga qaadayaa hubkaas ay sidato B haddii ay u diido qofka hubka wato waa lagu dili doonaa qodobka afaraad qofkii dhaca xoolo waxaa lagu ganaaxi doonaa qodob A waxaa laskow marka kowaad la soo celin doonaa xoolihii uu dhacay B in lagu ganaaxi doonaa lacag dhan shan kun oo dollar C xabsi hal sanana qofkaasi waa muteysan doonaa number shan ciddii lagu helo kicin colaadeed iyadoo adeegsanayso saxaafadda waxaa lagu ciqaabi doonaa A xarig lix bilood ah qodobka lixaad waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo labada beelood ka kooban oo la shaqeynaya ciidanka xoogga dowladda federaalka soomaaliya toddoba dowladda federaalka soomaaliya waxay qaadanaysaa mas-uuliyadda fulinta heshiiska kor lagu soo xusay ee labada beelood ay kala saxiixan doonaan okay magacyada beesha reer nimcaale haddaan ku hormaro maxamed maxamuud guuleed salaad maxamed cali maxamed axmed kulane axmed maxamed cilmi xasan cali geelle cabdi cali maxamed muxyiddiin cabdi bootaan maxamed axmed cumar maxamed siciid daahir warsame maxamed siciid yuusuf xaashi burhaan sheekh jaamac cabdiraxiin jaamac xasan cali shire maxamuud salaad xanaf saciid xuseen jaamac haruuse xaaji dheere xasan maxamed cali cad macalin maxamed diiriye nuur dhanka beesha saleemaan cabdalle oo sura ah
هشيسكا نبضون هذا عدة صحيحة سواء حوايا نبضون حسن عبدي قيلو نبضون سعيد نور حرسي نبضون حاشي ياسين علي كولن نبضون سعيد جامع محمد نبضون أحمد علي حرسي نبضون عبد القادر أو محمد حرسي نبضون عبد الله عبد السلام علمي نبضون بورلاغ يوسف حرسي نبضون ميرا علي قاري نبضون عبد الله محمد نور ورغدان وحكو صحيحا تليها عيدا كدولكا عبد حميد محمد احمد دنك كلا اودياشا لبدا ديغان توفيقي افر واقو ايا دنكودا كهدلي هشيسكا اي صحيحدين ما هدا لعلين هيا ولا لا ان هشيني او سليمان عبد الله انغو ريان نبع على له هشيننا ولا ليال سو دوادا ولا ودي اا وش لا قادني ولا ليال وقعنت اوتاغ اوتاغ انت ورما لا قادني ورما قادني ورما قادني وعن لا يوام أوجدان هدي لا يقولون يهي قعناه يسقب صلا ولا لوبة سيدا هنجرتين هذا نبى ميجر هذا إن ولا لا يال إلهي وعن كبر ينا نبض أسمان تأسلق هذا الني أو أيه قامين سدول دفدرال كو حقن يوق أنا لسلق هاتي إن إلهي إنه نقبله إلهي كره تيني نهدي الله من ربنا نقبله وحوي إن هو شاسي ونوقب الجب شركة وانوسو جب جببي نمد داس واسلق هذا الني إلهي هنوا أقبله نمد يا خير يا برواقه ويحيى هوش لما نهاد الدولة في دلال كابي وطلع أنا جون واس محمد محيدين صحن صحه قلم دكتي في قال كعيب.